munaasabad si harsare loo soo agaasimay isla markaana lagu weynaynayo maalinta xorriyadda 1 luulyo 1960 ayaa xalay lagu qabtay xarunta dowladda hoose ee xamar, waxaana ka soo qayb galay madaxweynaha jamhuuriyadda federaaliga soomaaliya mudane maxamed cabdulaahi farmaajo, ra-iisul wasaare xasan cali kheyre, afhayeenka golaha shacabka, guddoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada caasimadda ee muqdisho, xubno ka tirsan labada gol ee dowladda, saraakiisha kala duwan ee ciidanka, fanaaniyiin iyo shacab ka kala yimid guud ahaan degmooyinka gobolka banaadir, iyo wufud ballaaran uu horkacayo wasiirka difaaca iyo isgaarsiinta dowladda walaalahan ah ee dalka Jabuuti. munaasabadan oo ahayd mid lagu xusay 1 luulyo maalinta xorriyadda 1960 oo kasoo wareegatay 18 sano oo ah maanta oo kale xilligii gobollada koonfureed ay ka xoroobeen gumeystihii talyaaniga islamarkaana ku beegan midooda koonfur iyo waqooyi ayaa xalay ka dhacday xarunta dowladda hoose ee xamar, waxaana halkaasi khudbado qiimo leh oo la xiriira 1 luulyo ka jeediyey madax kala duwan oo ka kala socday hay-adaha dowladda, waxaana ugu horeyn khudbad taariikhiya oo dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey madasha madaxweynaha jamhuuriyadda federaaliga soomaaliya mudane maxamed cabdulaahi farmaajo, isagoona ugu horeyn hambalyo u diray munaasabadda 1 luulyo shacabka soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. madaxweynaha ayaa sidoo kale hoosta ka xariiqay in dowladdiisu ay ku hoolan tahay soo celinta heekalka dowladnimo iyo xaqiijinta ammaanka dalka, taasina ay u baahan tahay ayuu yiri in laysa kaashado sidii looga midoobi lahaa. geeska kale waxaa meesha wacdaray oo fantaasiyo qurux badan ku soo bandhigay kooxda fanka sida kooxda horseed ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed, kooxda hobolada waaberi ee qaranka, iyo kooxda fanaaniyiinta hobolada xarbi oo ka socday dalka walaalahan ah ee dalka Jabuuti oo uga soo qayb galay 1 luulyo sidii ay ula wadaagi lahaayeen farxadda walaalahooda soomaaliyeed. waxaana dhammaantood madasha ku soo bandhigeen heeso qiiro leh oo ka turjumaya maalintan qiimaha badan ee 1 luulyo. gabagabadii 12-kii saqda dhexe ama 6-da saaxiibnimo waxaa soo idlaatay munaasabadda 1 luulyo iyadoo kooxda bambiida ay garaacayeen muusig ka turjumaysa maalintan qiimaha badan ee 1 luulyo. maxamed cali amiin, horumarka TV, dalka Netherland. Mudcast TV.